wakiilka <muchas> gaarka ee qaramada midoobey u qaabilsan arimaha soomaaliya ambasador james swn oo warqolaala soo saaray ayaa beeli ku aadan bisha barakeysana rabadaan u diray guud ahaanba dadka soomaaliyeed wn oo ku hadlaya magaca bahda qaramada midoobey ayaa ku baaqay in laskuxariisto sidoo kale oo ku hadlaya magaca bahda qaramada midoobey ayaa ku baaqay in laisku axariisto sidoo kale la caawiyo dadka dan yarta ee ku dhaqan gudaha dalka soomaaliya anigoo ku hadlaya magaca dhammaan bahda qaramada midoobey ee soomaaliya fadlan iga gudooma hambalyaai oo nabdoon laiskuna naxariisto oo la daryeelo dadka kale ayuuyiri argeygagaarka qaramadi midoobay qaabilsan omilintaas kusii daray bisha ramadan ee sanadkan ayaa inoo bilaabantay dadka soomaaliyeed dib bilaabayaan soo celinta xiriirka ku qotoma qiyamka soo jireenka e wada jirka eodulqaadasada iscaafinta iyo dib u heshiisiinta taasi oo rajeyna inay sidoo kale gi doontmadaa somalieeda somaaliyeed nabad si looga kudbo marxalada adag ee lagu jiro islamarkaasina e loo baahan yahay ayuu yiri e in dadka soomaaliyeed ee gacmaha isqabsadaan si so looga baxo marxaladan adag ee lagu jiro waxaan rajaynaynaa in wakhtiga gaarka ae ka fikirka xaaladaha uu idin horseedo farxad iyo midnimo ramadan krim som wanaagsan ayuu kusoo gabagabeeya hadalkiisa ee ergeyga gaarka ee qaramadii midoobay u qaabilsan soomaaliya xamsedalxa wararka telefishinkamadaxabanaan